ninkan ayaa sidii Cabdullaahi Dani ma ka hadli karaa baarlamaan xil cid ka qaaday ama baarlamaan cid xil ka xayuubiyey isaga oo gacan ku dhiigle ah bitabdi kelmaddaas gacan ku dhiigle weeraray xaruntii baarlamaanka Puntland ee uu dal isagu maamulka madaxweynaha ka ahaa intuu weeraray ku laayay ilaaladii joogtay oo dhiiggoodii oo qoyan oo aan maydkoodii la aasin haddana kuwii joogay intuu $22,000 oo dollar u qaybiyey yiri codaya ilaa iyagu doonis ma lahayn $22,000 oo dollar intuu u qaybiyey 58 xildhibaan ayuu habeenkii wuxuu siiyey $22,000 oo dollar xaqiiq ma aha waxaan been ku been abuuranayo ma aha waxaan iska mamarayo waa xaqiiq cad oo dhaba oo cadaana isagoo waxaa sameeyey oo gacan ku dhiiglahaasa oo sharci darro baan sameeyey kow weerar iyo dil gacan ku dhiiglanimo ah haddana laaluush hantidii ummadda u adeegsaday iyadoo waliba tiro badan oo $22,000 oo dollar ku bixiyey inuu guddoomiye meesha ka saaro isagoo dastuurkii Puntland ku tuntay oo jamiyey waxa raaca haba yaraatee oo ama golaha baarlamaanku leeyahayna aan loo marin xilka qaadistii guddoomiyenimada dhoobo dastuurna aan loo marinin ma ka hadli karaa maanta dastuur baa la jabiyey ama habraac baan la marin ama cid baa xilkii laga qaaday miyaan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlayn ilo shiidhow ama umulbaa miyaanu xisaabtamin miyaanu wuxuu ku hadlaya waxa kaga soo noqon kara garan karin miyaanu fahmi karin waxa uu shalay sameeyey maanta inuu cud ka eedayaa inay dhaawac isaga gaadhaya iyo sharafdarro iyo karaamo darro ay tahay su-aaladu waxay ku mahmahdaa isma arkaa islaam rogay isma arke baa islaam rogay waayo ninkii shalay wixii la ogaasanayay oo maanta ka hadlaya oole cid baa sharci darro xil lagaga qaaday anigu hore waxaan u sheegay soomaaliyeed ama reer Puntland dani inuu marmar caadinimada ka baxsan yahay horaan u sheegay wadahadalladii horaan kusoo diray laakiin maanta uu buuyi maqaanta furay waayo hadduu nin caqdiis shaqaynayo ama caqdi saliimi ku jiro ama wuxuun garanaya ama siyaasadda wuxuun ka fahamsan ama wuxuun inay ku soo noqonayaano miyuu ka hadlaa maanta xil okay miyuu ka hadli karaa xil cid laga qaaday isaga oo og ama uguba gacan dheeraa 6 December 2014 Cabdiweli Sheekh ninka ugu gacan dheer oo xagga hore soo fadhiya ah oo aan habraacna u marin wax kalena u marin miyuu ka hadli karaa maanta xil laga qaaday ra-iisul wasaare waxaan leeyahay oo aan taa ku gabagabeynayaa daniyow dhegahaaga iyo afkaagu hays maqleen ficilkaaga iyo qowlkaaguna hays waafaqeen mas-uuliyadduna sidaas maaha qofka ibnu aadanka ahi inuu ismaydho ama ismasaxo waxay tusinaysaa in mentally uu wax u qabo ayay tusinaysaa intaas ayaan kaga gudbayaa su-aashaas iyada ah okay dani shirkii meesha la yidhaahdo galmudug ama caasimadda dhuusamareeb la isugu tegay wax maslaxad Puntland ama wax ajanda ah oo ka turjumaya dalka uu leeyahay madaxweynaan ka ahay ama maamulka uu leeyahy madaxweynaan ka ahay ma la tegay mise tororogiyo wuxuu la tegay iyo doorasho inuu ka hadlo su-aashaa jawaabteedu waxay tahay waa maya lama uu tegin wax ajanda ah oo Puntland leedahay lama uu tegin xataa kuu ka hadlayey oo mucaaradayey oo baarlamaanku ansixiyey kama uu hadlin oo markuu Puntland joogay mana halkaasoo xiliyo burburan ku leeyahay uu ka hadlayey xataa kama uu hadlin okay maslaxad kaloo Puntland kama uu hadlin tii taagnayd oo weliba maslaxadda ugu muhiimsan ahayd ee ardayda iyo waxbarashada ee taabanaysay Puntland arrimaheeda bulshada specially waxbarashada kama uu hadlin waxyaabihii Puntland ka xanimnaa oo mashaariicdii ahaa Puntland ka xanimnaa oo ilaa qorsheynta qaranka waxba kumuu darsan iyo uunbu meel la fadhiyee wixii u soo mari lahaa qorsheynta qaranka oo Puntland maslaxadaheeda ahaa waad ogtihiin wasaarad iyo hay-ad shaqaysaa ma jiraan baabadaa u xidhan waxaa u xidhayna waa in iyada uu meesha la fadhiyo
إلا أحول بعد دولة رسمية دمك يا شيء قرشين تقرأ كي صامر الله إيه يو كما هو حلم كما هو حلم تي أرضي إذا سعر صوشي كما هو حلم مسلاحي كالو بطلان إن وحلو قبطو أما دولة دو وحسو ديسو أما أيلا شقيسو أما مسارع قصر كما حلم وحاوكو مشكور سنة كريه دور الشدة لبكم لباطل لبكم كوية لباطل أيو كل دقيقة لها وكل دقيقة لها وحكى لنا كموس وقابة إسلام ركينا وعمو تشيي حقر سقاشن دقرية قيس كيرا كريم نشتاقي ووصقوا أمان كردو لعي بدا حويناها الدورة دا محاد عبد الله فرماتش أو الشياقي إن وحلو كرا شياقي تشيري أو اللي اسكو ديري تشيري وحنا سياني تشيري وحمر كان ليارة سعيد عبد الله إذن عدة وشقيه يمام الكو حكومة حينا ويهي عدة أقوم مقان هاوشي أما مسؤولية دي وهي عدة أقوم مقان كان عندي دون تانش الظهور أما مسلحة ظهور أما وحبا لنا كحن توسي دوت أما دولو حكي حلين وقنها لين دوت أما عالم بقى سعاش هاس